qisayr oo ajiib ah. Waxaa jiranin kamid ahaa dadkii wan wanaagsanaa, wuxuu lahaa tukaan, shaqaalihiisana waxa uu u dardaarmi jiray haddii ay ceeb leedahay alaabtiisa in dadka aanan loo qarinin, dadkana loo sheegay ceebta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in nin Yuhuudi ah ayaa tukaankii u yimi, wuxuuna iibsaday maro meel yar ay ka jeexan tahay. Ninkii tukaanka lahaana ma uusan joogin, ninkii shaqaalaha ka ahaana wuxuu naftiisa ku qanciyey maxaa iga galay Yuhuudkan. Haddaba waxaa yimid ninkii tukaanka lahaa, wuxuuna weydiiyey maradii ceebta lahayd, wuxuuna yiri waxaan ka iibiyey nin Yuhuudi ah, waxaana ka siiyey 3,000 oo dirham, mana aanan u sheegin marada in ay jeexan tahay oo ay ceeb leedahay. Aawe, ayuu ku yiri, wuxuu ugu jawaabay waa uu tagay safarkii uu la socday, ayuuna la laabtay lacagtii ayuu ka qaaday, kadibna waa uu ka daba baxay safarkii si uu uga gaaro intaysan fogaanin. Waxayna ku qaadatay in uu la gaaro safarkii 3 maalmood oo safar ah. Waa uu la kulmay, kadibna wuxuu ku yiri waxaan ahay tukaankii aad marada ka soo iibsatay, ninkii iska lahaa marada lagaa iibiyeyna ceeb ayay leedahay, ee lacagtaada qaado, waatan maradiina isii. Ninkii Yuhuudiga ayaa wuxuu yiri su'aal ma ku weydiin karaa? Haa, buu yiri, maxaa kugu kallifa in waxaan oo dhib ah aad u soo marto si aad iigu sheegto ceebta marada ay leedahay, lacagteedana aad iigu soo celiso? Wuxuu ugu jawaabay waxaas oo dhan, waxa ugu bixiyey waa islaanimada aan aaminsanahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri qofkiina qiyaama naga mid ma aha. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yiri 3,000 dirham ee aan idin siiyey waxay ahayd faalso, lacag aan sax ahayn, 3,000 dirham oo saxda ah qaado, welina intaas waxaan kugu sii darayaa intaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadun rasuulullah. Halkii ayuuna ku ashahaatay oo ku soo islaamay, ilaahow islaamka u gargaar walaal, weligaa ya allaha ha qiyaamin qof kuu yimid oo kuu soo doontay alaab.